agaasimaha guud ee bangiga cusub ee Dahabshiil International Bank ee laga furay dalka Jamhuuriyadda Djibouti ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta gudaha bangiga waxa uu kaga waramay furitaankii banka oo maalinimada shalay ahayd oo iridaha u furay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waliba sababaha loogu doortay bangigani inuu xaruntiisu noqoto magaalada Djibouti waxa furay bangiga Dahabshiil Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadiisa oo dhan oo la socota iyo marti sharaf badan iyo safaaradaha iyo dad badan oo runtii aan ku marti qaadnay markii aan aragnay soo dhaweyntaas iyo furfurnaanshahaas loo ogol yahay dadka investorska ama maalgeliyaashi inay maalgashadaan dalka inaan anaguna runtii faa'iidadaas iyada ku soo dhiirino oo aanu bangigii ka furno oo aan maalgelin ku sameyno dalka shirka jaraa'id ee uu agaasimaha guudi ku qabtay isla gudaha bangiga waxa uu sidoo kale kaga waramay oo uu ku cadeeyay in kaalin ay ka qaadanayaan kobcinta dhinaca dhaqaalaha ee dalka Djibouti shaqaalaha bangigan ka shaqeeyna haadan ay ka mid yihiin ilaa 40 qof oo reer Djibouti ah sidoo kalena ay rabaan inay ballaariyaan hawlihiisa waxqabad kambani kasti ama shirkad kasti oo dhinaca ganacsiga qaabilsan waxay leedahay barnaamijyo u gaara haddaba Dahabshiil International Bank muxuu kaga duwan yahay bangiyada ka jira dalka Jamhuuriyadda Djibouti hadday noqdaan kuwa ku shaqeeya habka Islaamiga oo isagu ka mid yahay iyo kuwa kale ee ka jira dalka mar kale agaasimuhu ha ka hadlo in bangigan uu ka qayb qaadan doono ahmiyad weyn uu siin doono sidii dadka reer Djibouti oo uga furo account and business bangi oo account ay uga furtaan oo investment waxooda u gashadaan oo loo sameeyo RC-yadii ay doonayeen iyo letter of credit-kii waxa ay doonayeen ee dibadda ka dalbayeen haday alaab noqoto haday noqoto investment kale haday noqoto ijaara haday noqoto guriyo ay iibsanayaan waxa soo dhan uu bangigu isagu u keeno iyadoo ogtihiin magaca Dahabshiil inaanu ahayn magac cusub oo caalamkana kuma cusba dalka gudihiisana kuma cusba waxaana soo gaarsiiyey oo bangigan dhaliyey kalsoonidii ay Dahabshiil muujisay madaxdeeda shaqaalaheeda hufnaanta ku dhisnayd ammaanada runtii xad-dhaafka aan oran karo dadku ku barteen tii annagoo markaa ka ambaqaadayna waxaanu ugu ballan qaadaynaa macaamiishayada iyo qof kastoo jecel inuu bangigayaga wax dhigto nala macaamilo taa iyo mid ka sii weyn inuu bangigani uu u fudin doono ilaah idinkiis annaguna aan ku rajo qabno oo ah shaqaalaha aanu tababarnay oo ah shaqaale aad u hufan oo wanaagsan diinta wax ka yaqaana oo aanu ku soconay runtii ku soo soconay dhaqan wanaagooda diinta iyo iyagoo u diyaara iyaguna inay bulshadoodu u adeegaan bangigan isaga waxyaalaha kale uu kaga duwanyahay bangiyada kale waxa weeye waa bangi aan ugu talagalnay sida magacayaguba u yahay international isagoo locala inuu yahay bangi la jaan qaadaya oo adduunyada kale ee dibadda ku xidhan oo haddii noqoto swiftkii buu leeyahay corresponding banki baan leenahay dibadda waxaanu leenahay oo kale in waxaana yidhaahaan sukuuk ama bandkan bahashan la iibsaday dibadda ee dadku investmentka gashadaan oo filaya bangiyada qaarkood inay ku cusub tahay in bangigu isagoo afar jirsaday afar cashuu imika jire uu taa durba hirgeliyey waxaanu ku faani karnaa qabaa dadka shaqaalahayga waa dad aad iyo aad khibrad u leh badankood baana kale kasoo shaqeeyey fahmaya serviceku wuxuu yahay ama adeega bulshada wuxuu yahay aad iyo aad standardkooda u sareeyo heerkooda u sareeyo fahamsanna in sababta bangigu u dhisan yahay ay tahay shaqada la siinayo dadka ganacsatada marka dadka ganacsatadu ayagaa bangigan leh waayo la-aantood bangigu ma shaqayn karo haddii ganacsatadu aanay u faa'iidayn oo aanay ku soo dhowaan oo aanay aaminin oo aanay wax dhigan marka arrinta kalena kaga duwan waxa weeye bangiga gudihiisa waa aragteen waxyaalo badan oo casriyeysan baan keennay waxaanu keennay system flash system la yidhaahdo aad hoos ku aragteen oo yaallo TV-gu oo mar walba akhbaartii adduunka aad la soconaysid oo 24/7 ah waxaa arki doontaan wixii local ahaa oo masalanba waxyaalaha aynu ku faano Djibouti dhaqankeenna ah dekadeenna leh magaranaysaay leh dhaqankii kale ee culturekeennii kale uu ka soo baxayo TV-gu oo taasi ay dadkeenna tusinayso mar walba inaad xasuusinayso dhaqanka iyo culture-ku inuu yahay wax qiimo badan oo aynu ku hiranayno mar kastaba taasina ay tahay arrin kale
oo doonayo dadka naftiisu yidhaan iyaduna ka faa'iideystaan ta kale noo dheer waxa weeye bangiga waa heerka wararkiisa maadaama aanu ka dhiganay ama xafiiskiisa guud Djibouti ee bangiyada qaar ma aha heerka wararkooda halkan ma meel kale atalada laga soo gooyo waqti bay qaataan anagu waxaan ku faaneynaa taladii halkan aan ku gooyneyna marka markii anaga macaamiishadu u yimaadaan wax doonayaan meel kale u qarqaraac imayno oo warsan mayno inay go'aan gaaraan annaga go'aankaygu waa mid halkan ku go'an sida aanu local uga dhignay heerka wararka uga dhignay baataladeedu tahay mid taala gudaha Djibouti dahab shiil international bank oo ah bangi cusub oo laga furay dalka Djibouti muxuu soo kordhinaya maxaas uu agenda ah iddiilaha qaybtuna ka gali doona dhinaca kobaca dhaqaale ee dalka jamhuuriyadda Djibouti ayo waliba kaalinta uu kaga jirayo ama uu rabo inuu ka qaato dhinaca maalgelinta dadka iyagu reer Djibouti guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada waxa shirkiisa jaraa'id ku cadeynaya محمد عثمان نور جديدي سوء إن أهميتي سنة إتهاي سيدي دقالها جبوتي وكور وكعين لها وشغابو رسمين لها وملقلين لها سمين لها وددك دنجر تا عن ما أنت بانك لهين وعليا ببانك ووين إنه يكو حيران وحيا لبضن وفك ديسك دنجر يهي ورقضا إيو العاق بضن إيانا إليكتان كو حيران أنه قوحنا هاي بنجي بنجي وأديك يا دنجرتا إيوه كبع مشتري قا إيوه كل عقدة بدن هايستا ميدو والبا أنو وحنا هاي ميد كقب قلية بلش وينتا ملك سي جوجان با أما دق عليه هو ملك سب هجوجة أفرية وحي أيدوني أنا كونها أما أديكها تاسنا وحنا قبائلنا تهي وح أصوب بيري دلك Djibouti يدلك Djibouti حيا لبدن بنو هيك سنينا أنو وحنا دوننا إن شاء الله ولا بد سنة وهرية bangigaygu inuu branche kale ka furto gudaha Djibouti laba meelood kale inaannu dadka Soomaaliyeed kale meel kasta ha degane aan iyagana gaarsiino bangigan iyo adeegan oo aanu ahaanu halkan ku koobnaaday dadkeena Soomaalida ee baahida u qaba bangiga inuu gaarsiino taasina waxaan doonaynaa inaannu dadweynaha reer Djibouti u sheegno inaan doonayno magaca Djibouti iyo dawladda Djibouti ba sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan anaguna aanu grateful noqono dad celiya wixii loo galay oo ogsoon doonaya dadka reer Djibouti iyo dawladda Djibouti ba inaannu arinta ayada ah aanu anaguna garabkayaga ka qaadan Cali Cabdullaahi Universal TV Djibouti